بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. maanta waan idinku soo noqnoqday waxaan jeclaystay haddana inaan idinla wadaago maanso shiinley ahayd oo hadda dhismo ku socdo oo aan qayb ka mid ah idiin soo gudbiyey boggayga Facebook oo ku saabsanayd qabyaaladda ayaan qayb yar oo ka mid insha Allah taala idiin soo gudbinaya. qaybtan yar waxaan kaga warramayay dadiyowga dhibaatada Soomaaliyeed haysata waxa weeyaan ru'uusteeda ama dadka madaxda ka ah ama mas'uuliyadeeda sida gaarka ah waxa weeyaan loogu tilmaamo waa hogaamiye kooxeedka, maamul goboleedka, hogaamiye diineedka, muusimiyiinta iyo waxa weeyaan qurba jooga yani isku soo wada daro dadka magacyada badan leh shicaaraadka ay wataan waxa weeyaan inay dantii ummadan wadnaa leeyihiin laakiin beri bay ka yihiin dantii ummadda inay wadaan marka laga reebo in yaro ilaahay u naxariisto. kolley dadka khayr kama dhamaado isku wada dari meeno kolley waxa weeye in yar way jirtaa oo wanaag rabta laakiin inta u badan waxa weeyaan waa dad dantooda gaarka ah wata. marka dadyowgaas Allah ma hadlay waxa weeyaan horta dhibkooga na fahansiiyey intuu waagu nagu bari lahaa intayna waxa weeyaan naga faraxalan tixdan yar markaas ama tuducan waxaan ku cabirayaa waa iyagoo hadlaya iyo dhaqankoogii bal waxay leeyihiin shirkii dhacayaba naftayda anaa sharaxayo weedha dadka iyagaa u caqli badan waxaad moodaa waxa weeyaan dadka waxa weeyaan garashadooda waa annaga ummad dhan oo intaasoo milyana ayaa wadanka ku nool haddana waxa weeye mar kastaba dadka maamulkii xilki qabanaya waa qurba joog war qurba joogaya idinka goorma caqli halkeed ka soo qaadateen ma caqli Mareykan baa mise Yurub mid kale caqli Mareykan iyo Yurub inay naga caqli badan yihiin laftigeeda yaa sallimay 8 milyan ama 10 milyan ama 12 milyan wadanka jooga inaad ka caqli badan tihiin halkee lagu qiyaasay. marka waxa weeyaan waa dhibta jira weeye waxay odhanayaan shirkii dhacayaba naftayda anaa sharaxayo weedha waa inuu nin baasaboor haysta waxa weeyaan beesha afkeeda ku hadlo xaqii shacabkana dhankayga intay shilis ugu ogaada waradaba soo shaqaystay dadka masaakiinta ceelasha maad u qodid xaqii shacabkana dhankayga intay shilis ugu ogaada shireegana iga amaana aqoon-yahan hebel oo soo degay aqoon-yahan hebel kale oo ka soo daba dhacay aqoon-yahan hebel oo wasiir loo magacaabay mid Australia taxi ku wadayo meel kale loo dhiibay mid kale oo Mareykanka ka xamaalnay war meesha dhib baa ka taagan marka wuxuu ku leeyahay haddana shireegana iga amaana shidada reer hebel ka seexda buu shidada reer hebel ka seexda war tolka maxaad u qabanaysaa baa reer hebel baa idinka cilinaya war reer hebel baa naga dhib nagu ma hayaanba dhibtaba idinka wada oo reer hebel iyo annaga iskeentu sayamaahana reer hebel dhib nagu ma hayaanba wuxuu leeyahay wax qabadkaagu waa maxay marka leeyahay reer hebel baan idinka cilinaya shidada reer hebel ka seexda anaa shaqalada nacaybka ku shawraya hadalla gees oo maxaad oran hadallada naxliga iyo xumaanta abuuree reer hebel xanuuniya anaa aqaana war meesha laga weeraran idin ogahay jooga buu leeyahay shidada reer hebel ka seexda anaa shaqalada nacaybka ku shawraya hadalla geesi buu yidhi tamaam anaga maxaad naga rabtaa marka wixii shiilinana dhankiina buu yidhi idinku waxa idinka rabaa lacagtaad bixinaysa shuftana anigaa diyaarin tuugadii iyo dhigayacabkii waxa way ummadda leenaysana aniga diyaarintooda igu halleeya tamaam maxaa xiga marka shuqulka diin waa naqaane ducada sheekheena keena buu yidhi xaggii diinkii iyo daliilkiiba loo baahan yahay ummaddan waa ummad muslimeed waxa weeye in la riixaa la rabaa soo ma shuqulka diin waa naqaane ducada sheekheena keena buu yidhi jihaad inuu yahay dagaalkan aan reer hebel kula jirnaa oo inuu sheekheenu sheego waa kow maxaa kaloo sheekha laga rabaa ha sheego daliil qur'aana xabiibka shafeecadiisa shahiidka tol u helayo tolka qofkii ka shahiidayana inuu nebiga sallallahu alayhi wasallam shafeecadiisa heli doono uu jannada galay ha sheego imtixaanka balfeeriya waxay leeyihiin qofkii tolka ka shahiida waa in sheekheenu daliil qur'aana u helo in uu Abubakar iyo Umar la jaar noqonayay Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam jannada firdaws inuu galay tamaam jannada qasam miyad ku rabtay xoog oo waxa weeye
shuqulada wareerka soo kordhay weeye daliil qur'aan waa inuu soo saaro wadaadkii indhaha adkaana xishoon maaye waxa weeye suufiye dhaqankoogii weeyaan inkastoo waxa weeyaan wahaabiyena waxa weeyaan beryahan dambe una warkoogu caddayn laakiin wahaabiye beri bay warkaa ka tahay warkaas layskuma oga qofkii waxa weeyaan wadaad ahlu sunna waljamaaca qof wadaad oo wanaagsan ee warkaas galayna dee waa dhib isaga u gaara tamaam marka xisaabta sida guudun baan u tilmaamaynay dadkii howlahaasi ku shaqayn jire waxa weeye hadda way dhinacyo badatay xisaabtu waxa weeyaan way badatay ha sheego daliil qur'aan baa layidhi xabiibka shafiicadiisa shahiidka tolhelay indha adayga wadaad xumahaasina markaa wuxuu samaynayaa waa la adeegsanayaa adduun iyo waxa weeyaan hunguri iyo calool baa wada marka uu yimaado isagina wuxuu lugoynayaa adiladii diinta qur'aankii iyo xadiiskii buu lugoynaya man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid wararkeed waxa weeyaan ugu jujoobaysa daliilkii meel aan lahayn in la qabadsiiyo oo waxa weeye iyada oo maslaxadda tolka loogu adeegayo ayaa sidaas la sameynaya waa maslaxadda tolka waxa la leeyahay war fiqi tolkii kama janno togo fiqi tolkii kama janno togo bay yidhahdeen waxaa kale yidhahdeen war reer hebel waxa weeyaan iyagu qabyaalada maalintiina waxa weeyaan wadaadadooduba kutubta u akhridaa habeenkiina tolkay la shiraane adigu madax adakida oo tolka maxaa kaa dhex saaray balaayaad qabtaay war tolka daliilka usoo saar oo anagu reer hebel uun wadaadkooga su-aalala daba taagmanaamayne waa inaad manhajkeenna caddayso iyo dariiqa xaqu tolku ku taagan yahay ilan waad ogtahayba dariiqa xaqan ku taagannahe haddaanahay reer hebel bal warka caddee baa laleeyahy markaasaa musiibada hadda taagan maamul goboleedadii iyo shirarka ka dhacaya dibadaha waxaad arkaysa markuu aqoon-yahan ku hadlo oo odayga reer ku hadlo oo islaanta reerkii hadashay oo gabadhii reer ka hadashay laleeyahy oo dhallinyaradii reer ka hadlay musiibo awal waxaynu ogeyn moogtahay dadka odayaasha qabiilada haysta tolka oo shiro uman ogeyn hadda qabiil kastana wuxuu yeeshay dhallinyarada qabiilka dhallinyarada reer hebel afhayeenkooda shir jaraa'id bay qabanayaanba waa imtixaan baasha waa la kala dhexlaya kuwan baa weynaan doona haddana odayaasha berri noqon doona iyagna waxay samaysan doonaan dhallinyaro la yidhaha dhallinyarada tolka reer hebel marka dhallinyaradan kuwan hadasho dhallinyarada reer hebel ee kala shir jaraa'id qabanaya u jawaabaya waa imtixaan wallah subxaan allah marka bahashu way inagu tarantay waxa weeye way inagu dhex dhaldhashay aad iyo aad yani waxay maraysaa xaalad aad u daran bay soomaalidu ka gaadhay qabyaaladda maamul goboleedadana hadda soomaalida ka jira ee waxa weeyaan tiradoodu aadka ay u bateen magaalo kastaba ay leedahay maamul goboleed baan nahay iyo yani waa qabyaaladii oo cad weeye waa qabiilkii oo cad maamul goboleed kastoo ad aragto waa qabiil shiki kuma jiro taas reer kasta oo magaalo yardegay waxay dhahan war magaaladeennaba maan inaguna baarlamaan iyo wasiiro kol hadday magacdii kolley laska qaybsanayo ma inaguna baarlamaan samaysana baarlamaan baa la iska samaysanaya markaasaad nin meelaha iska joogo maqaaxida shaaha kukula cabeed arkasta wuxuu kuleeyahay waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee gobol hebel war gobol hebel iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda ee meelaha shaaha cabey waa sidee waxu jira marka waa imtixaan soomaalida waxaa haya cudurka waxa weeyaan mas-uuliyadda madax jacayl reer kastaba intaasoo baarlamaanoo xubna ka tirsan baarlamaankooga maxay yani wasiiradoodii arrimaha dibadda waa gobol kasta ya magaalo kasta waxaa laga yaabaa adigoo meelahan arday wax iska baranaysa inay intay tolkii yani magaalada joog kula soo xidhiidhaan ku dhahdaa maadaamaad jaamacadda noo baranayso ka waran bal wasiirka arrimaha dibadda inaan ku magac iyagii baa raba inay ku magacaabaanba adigaa raba inaad wax bedesho yani ummadda wax u qabato iyagii aan weli waxba u bilownayn ee baadiyaha xoolaha iska raacanay ayaa waxay ku fikirayaan wiilka ashar inoo barta wasaaradda arrimaha dibadda aanu magacawno yani waa xanuun marka qof kastoo yani jamhuuri waxa weeyaan maamul goboleedo wada xanuunsanay ummad wada xanuunsanaysa inaysa magacoodo dee wax macnaa soo kordhin mayso ummadnimada hadday shaqaaq iyo waxa kale jebka ku dhaco waa jebka bilowgiisa ilahi wuxuu leeyahy subxaana watacaala walaa tanaazacuu fatafshaluu watadhaba riixukum marka hala yaabeen haddii aad aragto waxa weeye nin hogaami kooxeed oo le waxa weeyaan 20 dhalinyaro ah ama 100 dhalinyaro oo bilaa iimaan rabaa oo reer hebel ku duul hala yaabeen ma ahayn mid keliya waxa weeye dhaqankaasi oo dhaqan ay wada leeyihiin caruur bilaa iimaan ah oo reer hebel dhigooda cabta ay rabaan bas weligood waxa laga ma yaabay in waxa weeyaan inay diinta ilaahay ama shilan ay ku bixiyaan ama waxa weeyaan ay u firfircoonadaan wax qabadkeeda marka adiga isku wada duuba maamul goboleedadan wax khayr la maahana dhalinyaraduna way ogtahay intii ilaahay wacyi iyo caqli siiyay way ogyihiin balaayadan san iskugu waa caqli xumo iyo waxa weeyaan doqoniimo iyo gumaysi jacayl
ayaa waxa weeye ku haya dadka Soomaalida maamul goboleedada hadday run sheegayaan oo indheergaradkooguna indheergarad yahay sidii waxa weeyaan iyagu sheeganayaan waa indhow garad weeyaan wax dheer hadday arkayaan goorray midoobi lahaayeen hadday indheergarad yihiin indheergaradkoogu sida ay sheeganayaan salaadiintooduna ay salaadiin yihiin sida ay sheeganayeen iyo ugaasiyadoodu bal waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed dhibta ka saaraan ilaahay baa dhibta saara laakiin aqli iyo talo wanaagsan bal hala yimaada marka waxa weeyaan kulli lama wada dhameyn karo waxa weeyaan dhibta Soomaalida haysata maanta waxa weeyaan ilaahay bay naga saari kara subhanahu wa ta'ala aqli iyo waxa weeyaan garasho wanaagsan oo loo baahan yahay inaan sababtii la nimaadno maasadan dhisma ku socda qabyaalada qaybta yareed ka soo qanjeeriyay mar dambe ayaan gali doonaa bal hal mar baan idin wada akhrinaya intaan idin akhriyay waxa weeyaan Soomaalida subhanallah yani waxaan moodaa inaan jannada xoog ku rabno inagoo adduunkiina jaha wareer iyo dhibaato ka wadna marka bal jannadu wadada ay leedahay in hal loo qaado oo waxa weeye tolnimadan sanamka noqotay waxa weeyaan qofkii nacabka iyo naxliga qabiil kale inuu hayo darteed waxa weeyaan qadarinta iyo kaarka tolnimada lagu siinayo inuu qabiil kale nacayo nacaybka dartood wala waxyaabahaasi hal laga weynaado oo waxa weeyaan aqli ballaaran iyo waxa weeyaan niyad caafimaad qabta inaan la nimaadno barajinaya nimankaana dawaan iska qabano nimanku way isbaahaysteen nimankan isbaahaysta waa intaasoo mashaakil waa maamul waa nimankii maamul goboleedada maamulayay waa mawsimiyiintii waxa weeyaan dibadda ka soo ruucleeyay waxa weeyaan hogaamiye kooxeedkii dhiiga daadinayay waa oday beeleedkii waxa weeyaan beenta iyo waxa weeyaan ummadda in isku horgeeyaan ku maxaabsanayay odayaasha ma sheegin inta garashada wanaagsan lee muxtaramiinta weligood muxtaramiin bahanayaan waxaan ka hadlayaa waxa weeye inta balaayada wada ummadda madaxa isku gelisay way marka walaal dhabal la iska jiro hal mar hadiyaan akhriyay waan idinku dheereeyay shirkii dhacayaba naftayda anaa sharaxaya weedha xaqii shacabkana dhankayga intii shilis igu ogaada shireegana iga amaana shidada reer hebel ka seexda anaa shaqalada nacaybka ku shawdaya hadalla geesi wixii shilinana dhankiina shuftana aniga diyaarin shuqulka diin waa naqaana ducada sheekheena keena ha sheego daliil qur'aana xabiibka shafiicadiisa shahiidka tal u helayo ha sheego daliil qur'aana xabiibka shafiicadiisa shahiidka tal u helayo dumtum fi ricaayati illaah وحفظه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته